السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي والله كو حنا جنال كان سومالي ناتوي كلاس روم كو سدوالا مر لباد يا مر صدخ وحنا نو سدي كورس كيني دي اس ديجيتال سكيورتي كو غور مين خطر اي ديباتوين كهليلا كمبيوتر دا يا قلب ولا شركه دا يالا ما سيرفر هذا من روتر هذا ما سوتش هذا اما وح كوسي وح كسري وح نقضي وير كينن المانتا اكون كفلقينا وحلا بريس دي اتاك weerarka maalinta dhalashada weerarka maalinta dhalashada ay luqadda af Soomaali ku noqonaysaa luqadda carabiga waxa la leeyahay hujum yawm alwilad yawm alwilada hujum yawm alwilada aya luqadda carabiga lagu yiraahdaa englishna waa birthday attack waa tutorialki kotan iyo isteedad waa tutorialki kotan iyo isteedad waxa yaali sayn wax noogu soo dirsay somnet class@gmail.com ama nambarka whatsappka ee descriptionka إن شاء الله هنرجعني إن شاء الله نقل صح دي كرسا and birthday attack وير كانوا محاطة birthday attack and وير كانوا حكوا سلسلة يهاي أرتوا النوع كم إذا كريبتوغرافيك attack ميركو قروا النوع كم إذا إن لا يسكت ضيو إن حكتي لهلاي أما اللهم صل على محمد حكتي لهلاي إن دائم كده هري لغو عليو سكر هذا نقول وير كانوا حبي وير كانوا سلسلة probability probability waxa ka dhigan tahay hadii maanta aad rabtid inaad hacking gareysid telecom company waxaad soo diinaysaa ma dhici karaysa it possible ma dhici karaysa in baas wiil ku noqdo administrator ka name-kiisa tusaale telecom maanta soo gashay waxaad soo diinaysaa horta maanta telecom arabeen ay telecom aha ma dhici karaysa mid ka mid ah shirkada inuu telecom aad iyo aad u jecel yahay dadana baas wiilka uu ka dhiga baas wiilka nana ay shirkadu leedahayba ama router inuu ka dhigo telecom company oo kale ma dhici karaysa bal ku eh weerarka noocaas oo kale ah ee probability qaadanaysa ala brisi attack ama si kale waxa si oranaysa telecom kala soo gasho arintaas waxa leedahay ma dhici karaysa in laga dhigo number in laga dhigo baas wiilka ba Abdikariim ninka telecom ku sareeyo kale buu sidii weerarka noocaas kale probability ka brisi attack si kana hadan dhigo maanta waxa suudiin soo kale xafiiska dawladda Soomaaliya leedahay soo gashay xafiiska dawladda Soomaaliya leedahay soo gashay tetna uu waxa suudiisa tiri ma dhici karaysa waxa suudiisa ma dhici karaysa in baas wiilka ka dhigan Soomaaliland government iyo kale ama inay ka dhigan jamhuuriyadda barakeysan oo kale inay ka dhigan ama inay ka dhigan nafsi ixtiraaf oo kale ee wax yaalo waxa suudiinsa waxa qofkan waxa ku weyn hada qofka la saaxiibtiina oo kale uu aad u jecel yahay meherad uu ka shaqeeyo ama uu jecel yahay ruux oo kale ama uu badanaa nambaraanta ama heerkiisa wax ahlaladaad ka maqashay badanaa yahay qof magaci mis weerarkaad ku saleysaa is war ma dhici karaysa in qofkan baa sawirka ka dhigtay hebel kan maalin walba ku celiyo magaciisa ama nambarkiisa ma dhici karaysa weerarka noocaas ah birthday attack waxay for example baa ugu I want waxaan rabaa kulan waxaan rabaa to hack inaan hagaajiyo telecom company aan ay anigu want waxaan rabaa tuna weyn ogaada baa sawirka ayaan rabaa inaan ogaado isaan ogaatay sabab hadduu ku is it impossible ma dhici karaysa uu ku dad baa sawirku should be inuu noqdo administrator name ninka ugu sare administrator name ka oo Abdikariin ah ma noqon karo baa sawirka laga dhigaa Abdikariin ama the same company magaca as telecom ma laga dhigaa baa sawirka baa telecom aba xil xididaba qofka kala arintina ma tii mulki si jibsi wax sanad idiinsa waa qofka ma dhici karaysa baa sawirkiisa magaciisa ma noqdo ama nambarkiisa weerarka noocaas ah la birthday attack fidigo ku xiga intaan ku kulmi doono assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.